soddon sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso sabciin iyo sitiin iyo hadday siiba sara dhaafto sugideedan waa leenahiyo samirku raacdaynta soddon sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso sabciin iyo sitiin iyo hadday siiba sara dhaafto sugideedan waa leenahiyo samirku raacdaynta inkastoo u soo sara kaco seetaa ila doona ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda ninkastoo u soo sara kaco seetaa ila doona ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda toban iyo sideed baa timee sara kaco qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye toban iyo sideed baa timee sara kaco qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka gelin sabaale naf baan siistay calankayga kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda toban iyo sideed may markaan sudhayay ciidayda kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga toban iyo sideed baa timee sara kaco qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye toban iyo sideed baa timee sara kaco qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye soddon sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso sabciin iyo sitiin iyo hadday siiba sara dhaafto sugideedan waa leenahiyo samirku raacdaynta soddon sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso sabciin iyo sitiin iyo hadday siiba sara dhaafto sugideedan waa leenahiyo samirku raacdaynta inkastoo u soo sara kaco seetaa ila doona ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda
hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda ninkastoo u soo sara kaco seeta ila doona ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda toban iyo sideed baa timee sara kaco qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye toban iyo sideed baa timee sara kaco qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waanad sida taaye sanka taagada soo dhacsaday waanad sida taaye dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii nabadda u dhidubeen allow dhow Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii nabadda u dhidubeen allow dhow xafladii sanad guurihii 4 ee jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland 18 May waxaynu ku furaynaa aayado quraana kolkaana waxaa dhowr kalmood noolan doona odayaasha kolka dhageysi wacan iyo khafiifa qof walba 5 minute buu yar hadlayaa inta yar noo samra alayaan dhageysi walaalayaal إمكان القرآن كما نقرأنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم halkan waxaan ugu yeerayaa iminka oday dhaqameedkeena Axmed Cawad soo dhaweeyay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل دي هذا البدن ماشي ما يقولوا waxaynu isugu nimina waxa weeye inaynu ka soo qayb galno maalinta qaranka ee aynu wada leenahay oo aynu xuskeeda ka wada qayb qaadano una dabaaldegno waxa uu kulay 34 sanadoodba aynu ku soo celcelinaynay waxa ay la yiraahdo waxaad ogtahay ma ku sheegaa waxaa jira kulley baan u malaynayaa 3 wax oo ay tahay inaynu kala saaro waxaa jira ummad iyo dal iyo dawlad ummaddu waa cidda leh dalka cidda dalka leh waa ummadda ee dawladda maaha qofka ay tahay
inuu ilaaliyo dalka waxa weeye ummadda dawladdu waxa weeye markaa cid ummaddu ay contract la gashay oo ay wax ku heshiiyeen mar kasta oo ay dawladdu jebiso wixii dadku kula heshiiyeyna way bedeli karaan laakiin ummadda lama bedeli karo ummaddu iyada ayaa wax bedesha ummaddu iyada ayaa dal kale marka waxa ay tahay haddaynu nahay ummadda Somaliland inaynu garanno roolka inagu aynu leedahay inuu ka qiimo weyn yahay oo ka adag yahay hadda xukuumadda markaa joogtaa ay leedahay in ummaddu ay ka sarreyso xukuumadda oo xukuumaddu ummadda u shaqeyso laakiin ummaddu aanay xukuumadda u shaqeynin xukuumadda markaa joogta sida ugu habboon ee qofku uu kula xisaabtami karo ama ummaddu kula xisaabtami kartaa waxa weeye xukuumad waliba buug bay qortaa marka ay ololaha ku jirto xusbigu campaign garaynayo buugga waxay ku sheegtaa waxaas iyo waxaas ayaanu idin qabanaynaa doorta marka qofkaas xukuumaddaas ama xisbigaasi ummadda wuxuu gacanta u soo geliyay xarigii uu ku ceejin kari lahaa marka la macna ceejin kari lahaa yaani dad uu ku qaban lahaa xukunka ka qaadi lahaa ayuu gacanta u geliyay waxa uu markaa ummadda u banaan inay la socoto wixii uu ku qoray buugga ma ka soo baxay xukuumadda iyo madaxweynaheedu mise kama soo bixin hadduu ka soo baxo wixii uu inagula heshiiyey wuxuu noqonayaa nin wanaagsan haddii ay ka soo bixi waayaana dee dad aan wanaagsaneyn markaa doorashada dambe ayaynu odhanaynaa dee halkaa ka baxa marka uma baahna inaynu meel kale ka eegno waa inaynu ahmiyadda siinaa buuggaas xisbigaas qoray waxa uu ku qoray bis ciduu yahay meeshuu ka soo jeedo waxaasoo dhan macna inoo sameyn maayo waxbana inoo kordhin maayaan iyo inaynu garanno inaynu inagu dalka leenahay aso ummad ahaan oo aynu cidda ilaashanaysa cid kasta oo ma garanaysa kusoo xadgudubta inaynu inagu taagannahay oo aynaan u eegin hadba qofka meesha jooga waxa weeye waa waqti yar roolka waa la bedelayaa cid kale imanaysa laakiin sidaan ay sheegay dalka iyo dadku lama bedeli karayo marka ilaahay hayna waafiyataa waa mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaanu yeelayaa iminka hooyo dhaqameed Canab Yuusuf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وارد السلام يا مدنية مروين بنتين هاكر سوتيمي وحنيدنكم السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ما أنت وحين يسويني الدين مي إلهي سبحانه وتعالى وحين كبرينا ما بدنا خلاص سعدين وسلامية عافية ما دنو جالسيو السجنة كان إن شاء الله بإذن الله تعالى. وحين أفر يصدق سنوات أي نسود لي وعلى كاس إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرنا إنا ينهله وحي أي نسودني يهدف كينو كلهين إن شاء الله. هذا هدف كينو كلام هاي وحويه تشيل بتشيل بو بدليا. قف وقف بوكتجيا قفك وكتب قفك سوى حلا جربا إنه وقتها حرق جاسوء وحقوي هاي يسوى أولاً مركل لبعض وحقو قبان كرئيسو إنك مانتا waxa in bedelaya jiilka yaryar ee ku dhashay matalan halkan oo kale iyo kan u baahanahay laba qodob waan uga baahanahay
waxbarashaan uga baahannahay oo waxyaalo badan oo dadkeenna waddankan yimiday aynaan fahansanaynba iyagu inoo fahansan yihiin waan u baahannahay mar labaadka waxaan uga baahannahay inaku waynu gaboobaynaa waxaynu uga baahannahay inay inaga ina bedelaan oo maxay inagu bedelaan wixii aynu soo wadnay dhalinyarada aad baan u soo dhawaynayaa waxaan idin leeyahay waan soo wadnay 34 sannadood idinkaan idinka tegaynaa raggii iga horreeyay baa dhameeyay hadalka intii aan maaragtay ay marin lahaa laakiin markaynu qaran idhaahno dee qaranku qabiil ma aha aad waxa aan u hambalyaynayaa 18 May 34 jirsatay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo maalin wanaagsan aynu ixtiraaf helno oo hadafkaynu u soo soconnay intaa aynu gaadhno biidni illaahi tacaala wallaahi anigu maanta waan faraxsanahay lababa waan ku faraxsanahay inaan halkan soo gaadhnay waxa labaadan ku faraxsanayna waxa weeye roob baa soo socday aan sugno intuu inoo imanayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad marka uu wax siinaayo laba dadaal buu ku siiyaa ama diin bay ku gaadhaan ama dadaal bay ku gaadhaan innagu haddaynu Somaliland nahay ciyaar un baynu wadnaa waa run oo ciyaartu dee waxa weeyaan Soomaalida kolley sacabkay jecel yihiin laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteena ha isku jeediyo sidaynu u midowno oo aan mid u ahaano aan wax u qabanno oo wax qabashadu ay noqoto wax la taaban karayo qurba joogta intaasaan idinku dhaafayaa haddaan maanta qolqol joogta la joogi lahaa mid baan odhan lahaa waxaan odhan lahaa waryaadhaheen halkan waxaana keenay waxa weeye ee aanu waddanka iyagii uga soo tacabirnay ee aanu intaasoo sannadood u soo soconaanu halkan ku soo gaadhnay waxa weeye inaad idinkuna wax qabataan annaguna aanu wax qabanno idinku waxaa qabanaysaan waxa weeye wixii aanu ku soo dadaalnaan u diibaxnay ee aan u soo dhimanay ee aan u soo safarnay ee aanu taraaga u soo gallay idinku maanta gacanta ku haysaana si wanaagsan u xijiyaan ku odhan lahaa haddaan la joogi lahaa inteena halkan joogtana waxaan idinku dhaafayaa aynu midnimada ilaalino biidni illaahi tacaala ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynala ilaaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu جزاك الله خير وحنا يلا نايمك عبيد أو دانيال ذو هذيا عبيد السلام عليكم ورحمة الله همبليو برشاد سومالان مركز تيجوتو إن أوهر اليوم مدحوينها قرن كأيو مدحوين كحيجينك يحاسس كذا بقى وعقلنا أن همبليو دريا إن برشاد سومالان يهور فردي هذا waxaan soo kacay arrin yar oo bariyahanba aan ka wada hadlaynay dhalinyarada iyo waayeelka waxaa dhacay muddaba waxaa jiray koox baa jiray dhalinyarada ah oo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo society-geena sababo badan aawaheed oo waxaa jira magaaladan iminkaan joogno Calgary waa magaalo weyn dad badan baa kusoo qulqulaya dad badan baa imanaya dadkii iskuma xidhna waxaa tusaale ah waxaan joogay hadda halkan intaan joogay 3 xafladood ma ka soo qayb galay 18 May hore tii calaamad saarka madaxweynaha iyo tan maalin walba waxa la kulmaya dhalinyaro cusub taasina waxay daliil u tahay inay bulshadeena aan isku xidhnayn oo maalinta 18 May oo kaliya la sugayo in la isbarto oo la isku yimaado marka hawsha inaan bedelnay noqonaysa waxa kaloo jira caruur yar wada xajiina la joogay marka caruur badan bayna la joogtaa
guri kasta waxaa joogta carruur yar baa joogto oo u baahan fiiro gaara marka inaan program u qabanno oon barnaamijyo u samayno ayaan doonaynaa arrinta waxaan kala tashanay waayeelka waan saragnay dhallinyarada intooda badan waan isfahansannahay hawl baan imika hawl weli qabyo ah oo waxaan diiwaangelinay urur u gaara somaliland oon doonayno marka inaan ku midayno ummadda somaliland ee hadalka ku dhaqan marka idinka waxaan idinka doonaynaa inaan sida ay sheegtay canab in la isku duubnaado midnima la doonayaa wadajir baa la doonayaa marka la yidhaha xaflad laydinku yeedho inaanan la wahsan ee la yimaado lacagta yare $20 iyo $30 hamiyaddu maaha hamiyaddu waxa weeyaan in meesha la yimaado oo laga soo muuqdo community waxaan nahay dad somaliland dad nahay waxaan nahay dad xadaarad leh doorashooyin qabtay dad la yaqaano geeska afrika laga yaqaano haddana waxaad moodaa bulshada ku nool calgary ama ku nool qurbaha inay badanu inugu yaro jirto oo waan ka dambeynaa communityada kale arrintaas waxa weeyaan waa murugay dad badan ku beertay marka in hawshaan bedelnaan doonaynaa programmadan oo keliya ma aha in la isku arko carruurta in loo sameeyo programmo ayaa dhici doonta marka adigu faahfaahinteeda iyo arrimaha wixii ka soo baxa waa idinla wadaagi doonaa laakiin waxaan idinka doonaynaa inaad marka laydin yeedho xafladda laydinku yeedho arrimo noocaasa laydinku yeedho inaad naga soo qayb gashaan marka insha allah waa midnimaan isku ognahay thank you very much iminkan waxaan u yeedhayaa si degdega kariim xasan oo dhalinyarada degan halkan Assalamu alaikum, everybody. Waxaan ahay Karim Xasan. Halkaan waxaa fadhiya Cabdirasaaq walaalkay, hooyaday, xaaskayga Nasteexo, walaashay Faa'iisa iyo inanteeda muxuu ahayday Layaan. Waxaan doonayaa ciyaarka ku jira xaggaa fadhiya dibadda fadhiya in loo yeero kulligood soo kala mid doonaya. So wax dariiqa qof ku yeero ciyaarka loo soo galsiiyo meesha. Ciyaarku yeero kulligood soo galsiiyo meesha. iyaduna sida insha Allah ay soo noqonayaan ciyaarka soo gelinay meesha We speak in English because most of the kids speak English, they understand English, and therefore I really want them to understand this. The brother who came before me here, sitting somewhere there, said that we need to do more programs, more things for the kids. And I suggested this to our Sultan of Tio, and I asked him before, we should have some sort of scholarship for kids. So that is talking about elementary, junior high, high school, even university. That would be open to everybody, pretty much all Somali people, I would say. And also encourage most of our Somaliland youth to come and be part of that. The reason why we really would want to ask, the leadership to do that is because we want the youth to be involved in this. We want them to know about Somaliland. We want them to know about the struggle, how the whole thing started from SNM to Somaliland to today. And having our youth, our young kids being part of that is very, very important. So having a scholarship, a couple $100 for high school, for junior high, it would really elevate what we're trying to do here. It will bring everybody together. Number two, the other thing that the brother mentioned was we only see each other here, we don't know each other because it's a big city, we're all busy with our lives. So therefore we need to be connected. So we need some sort of an email or something to be collected so we can at least stay in connection, stay in communication with everybody. Finally, I just want to say thank you for everyone for being here. I really hope you enjoy yourself and you get to know other people. Don't be shy to say hi to people you haven't seen before. I'll do my very best to do the same thing.
and nice to meet you and enjoy the party. Thank you. waxaan ugu yeerayaa Khalid kaaladna intaa tuuro السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان بشوين تريس سومالان. ما أنتوا هالكان هم بريقة روضري يا دمان بشوين تريس سومالان تعفاد مكمل ويجي شوفان. وحندوني يا عينا سيجارة ومهندقو. وحندوني يا عينا سيجارة ومهندقو مضحي كالدوني يقرأ كان شبريد السومالان سوق جاميني مجرد يفضل بالسنة. وحن كالدوني يا عينا هم بريقة روضرو مجاهدين تي يقرأ كان يسوق الجميع شبريد السومالان أسنم. وبالهاسيتي بالله دمانتي وبadkaydana carruurtooda dhammaantood abaalkii waalidkiin Somaliland u galay midhaheeda waa dheefsan doontaan insha Allah madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xambalyo gaar ah u diraya ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta mudane Cabdiraxmaan Ciro ku-xigeenkiisa dhammaan xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan si gaar ah doonayaan gaar ugu mahadnaqo afar xubnood oo ka mid ah lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland afarta xubnood waa culimada diinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tiir isku xidha Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabarta kale Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tirsan tahay waxa ka mid ah dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo si gaar ah hambalyo ugu dirayo waxaan kaloo hambalyo gaar ah u dirayaa dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tiir ka mid ah tiirarka Somaliland ay ku dhisan tahay waa tiirka soo saaray intaas soo jiilo in aragno oo qoyahana oo waxbarasho nooc walba soo qaatay tiirka ugu dambeeya aan mahad gaar ah u dirayo hariya habeenley oo maasantiina waa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay abaal gaar ah iyo hambalyo iyo mudnaan gaar ah nooga mudan yihiin waa lafdhabar Somaliland gaar isku xidha kelmad yar oo isleeyahay ku darsana waxa weeyaan aan dumarka kula hadlayo dumarku waa xubin ka mid ah xubnaha isku haya Jamhuuriyadda Somaliland guri wal oo nin raga ka soo baxo dumar baa ku nool maanta waxyaabaha Somaliland looga baqaa waa baasha qabyaaladda haddaan nahay jiilkan dambe daadaamka dhexe ee isku xidhaya jiilka soo kacaya iyo jiilkeenii hore dalka soo hogaaminayay dumarka waxa ka codsan lahaa maadaama aad tihiin hooyada guriga uu ka soo kacayo aabbaha iyo walaalka iyo inanka iyo seediga iyo wiilka ay dhashay inankaagu inuu bulshada la hortago wax qurux badan oo bulshada isku soo xidha idinkeeda ku xidhantay moor aad soo saartaan wiil hagaagsan oo bulshadiisa jecel oo midnimada qarankiisa ka shaqeeya waa moor jiritaanka Somaliland يعني وسيجري دون إن شاء الله أدي أدود ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم إنك وأحد قلنا على بنتي قدومي عبد الرزاق قدومي سلوية بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري إلهي بام هضله سوكان كان عاوة حفلة غروف البدن وحكرون مهضنا غيا انتي نكسو غيب شعاوة آديات بدل ما ستين إلى الوح بدن إلهو ومان تلقلين من أبا كوير نقونا يا هوري لو يري وإن من لماذا إنه إلى شنا أديك الملك من بركة حفلة وين نفرنت هاي صور بعض كله السلام عليكم أي مكان واحد مصر حرين الناس سلطان عبد الله العثمان بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله هذه يا والدين سلام الدمان أصحابتك سو قيب كسي dadka ugu mudan rag iyo dumarba ee caawa soo camiray halka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore dhalinyar odayaal dumar caruur waxaan leenahay waad mahadsantihiin
waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa maalinta qaaliga ee sanad guuradii 4/30 ay ka soo wareegtay sanad guuradii 4/30 ee Somaliland ee caawa halkan ku xusayno waxaan hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee adduunyada dacaladeeda ku nool ee caawa u dabaaldegaya ama inaga horeeyay maanta saacadii hore waxaan leenahay dhammaanteen haddaynu nahay reer Calgary reer Alberta hambalyo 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 waxaa kale oo aan halkan ka hambalyaynaynaa jamhuuriyaddeenii barakaysnayd ee Somaliland iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Ciro madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha kala duwan ee ay ka kooban tahay labada gole ee ay ka kooban tahay dowladdeena Somaliland ee barakaysan waxaan leenahay hambalyo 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 ilaahay hayna gaarsiiyo sanado badan oo fara badan inaynu halkan ku xusno biidnillaahi kariim waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa dadka qabanqaabada iyo hawsha geliyey ee halkan aada uga shaqeeyey intaan ka hayo intii aan ilaawana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idinkuna waxaan u horreysiinayaa saare kastan aaminaayaan deeqa ismaaciil iyo aniise kaahin iyo in badan oo kale ama ha yaraato ama ha badnaato maanta ama tigirka jarayey ama maxad cali oo goordhaweed ka rawaxay halkan in badan oo aan halkan ka sheegayn waxaan leenahay waad mahadsantihiin waxaan kaloo mahadnaqayaa odayaasha halkaa ay noo soo waqtigooga inoo soo horay caawa ahaan inamadeenna miisiga maasha allah heestay ka macaan tahay Somaliland caawa ayay noo saarayaan xidhiidhiyaheenna ya aad iyo aad baan dhammaantiin leenahay waad mahadsantiin saad ka soo qayb gasheen wax intaa dhaafsiisan idin odhan maayo idinkuna raajin maayo muruqaynu isku jaraynaa waa hambalyo iyo Somaliland welcome waxaa iminkaa in yar iga codsada hadalka maxamed cali oo in yar oo laba kalmood oranaya oo kaasaan kusoo xidhayna insha allah saasay Somaliland ku dhantay intii deganeed loo wadaado bismillahi rahmaani rahiim marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز البعض وحنو مهضنا لما ضد سوق بغالي يعندي قال هيدا كشق يسمى مهضنا وعكرون مهضنا هو وينها Somaliland يكهدري يعاوى سيد الشرف وقصوا قيم قال حفلته كل اللي عاوى وهبين يقدوا وين هبين هذا كلام وهبين أنقفانو وهبين أنا ومضنا هاي ولا هاي بدنا ماشي شوكتا وهبين أنا هل قبل صوب قلعة وكله بركوا وهبين يقوي وحنا ذكر ذكر السنة يا قرنبال Somaliland يدين لي إلا ويني يوم يحكوا لنا بحلو كله تبو إن قرنبال الويني وحكوا لنا دورنا يا بتشوفه إلا إلى اليوم الدماغ يا قرنبال الويني يوم أيها الدكتور قالوا يا وعكرون أو هذا العنبرية ودري يا مدحوينها عبد الرحمن محمد عبد الله يا مدحوينك فيك محمد عبد وعلي محمد علي عبد وعبدي يا قال هذا هي العنبرية ودري يا دمان هو وينها Somaliland دمان شعب Somaliland وحن ودري يا هذا العنبرية هبي يدين لي السلام عليكم. كما كان واحد نقول لي فنانتنا زمزم سولو أبابا أشوكي سولو هذا ويا نقول لي هذا موقعيات صدح ميضاب لحيقا كل رن سمادا قود كذا طباني يا سيداد مي مركان سورة عيديدا كما هيلين سبالين أفبان سيستي عالان كيغا كما
wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxe wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye 18 baatimee sara kacoo qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxe wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye soddon sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto sugideedan waa leenihiyo samirku raacdaynta soddon sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto sugideedan waa leenihiyo samirku raacdaynta inkastoo u soo sara kaco seetaa ila doona ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda ninkastoo u soo sara kaco seetaa ila doona ninkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda 18 baatimee sara kacoo qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxe wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye 18 baatimee sara kacoo qaata arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxe wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye sanka taagada soo dhacsaday waana sida daaye Let's go.
Thank you.
Thank you.
صلها شبكيسيو شغمنا بشيسيو شيري الناسيو شغلو يميسيو شعبكي هرقيسو شنحبي ابكي Should
Thank you.
Now